xildhibaan jaamac Cali Reyti oo ahaa guddoomiyihii guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada Soomaalilan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha Hargeysa waxa uu cadeeyay inuu iska casilay xilkii uu hayay golaha wakiilada Soomaalilan isagoona arrintaasi ku sababeeyay tafaraaruq waqti xaadirkani ka dhex taagan golaha wakiilada Soomaalilan isagoona arrintaasi ka hadlayay waxa uu yiri magacaygu waxa la yiraahdaa Ibrahim Jaamac Cali Reyti waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo bulshada arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego inaan iska casilay xilka guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada sababta ama sababaha aan isaga casilayna waxaa ugu weyn ugu horeeya anigu ama guddiga oo gudan waayey waajibaadkiisii golaha wakiilada edistoorigaha guddigan wuxuu hayaa xeerar badan oo muhiima waxa ugu horeeya xeerka doorashada golaha wakiilada xeerka doorashada golaha deegaanka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeerarkaas waxaad moodaa waa xeerar qaranka muhiim ah waa xeerar u baahan wax ka beddel iyo kaabis iyo horumarin aada u ballaaran waa xeerar u baahan wada tashi maxaan ku lahaa ka wada qaybgal cid kasta oo danayayaala cid kastoo wax ku kordhi karta cid kastoo waayaragnimo iyo khibrad leh ereyda u leh waa xeerar u baahan shaqo aada u fara badan oo farsamo iyo aqoonba u baahan waa xariir Maxamed Kowsar telefishinka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa.